مشرحة مدحتن مدى حسبي ووضني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو أيام مانتا سي آدو بلالون لغو سودوي ديك مدى بورو لدى كتو على الشيخ يدو بغلال بابور يوكو منانقو فايكو ورتقين دولد كاد ديك مدى الشيخ إساقو كسو كعيتمي مغالة برعو وفتقن بلالون أهور كعي عبد الرحمن عرو أيام الدوف فغارة شعب كاد ديك مدى الشيخ كلاهاد لي وحانا مناسبت دن أغورين هذا الكاقاتي مركوين كان دقمة الشيخ عبد عرتن أبو كر يقولي ما مسؤولين تأكل الدول أحسب يقودني دقمة الشيخ. الشيخ المدة عبد الرحمن بالله يكسر له وادي يفتقا قبة ما عندنا اسمه قصبته دولة هوسا الشيخ لما قصبوا الله ما يدها دم تيجي كرتان أحسب يقا ويتجيار نقول بحربوا يا عيال كوكر ذي. تقولين لو ما يكلار كانوا كيلو كوكر ذي لو. degmada sheekh hadaynu nahay waxaynu codkeena in diyaar u la nahay oo in maanta ku soo dhaweyneyna abdirahmaan maxamed cabdillaahi wixii ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun war miyay siman yihiin dad wax aqoon leh iyo dad aan aqoon lahayni ma sina waxaan leeyahay reer sheekh waxaa muujisan geesinimo waxaa muujisan taageero xoog leh waxaa muujisan awood aad xuseen waxaa muujisan inaa xisbiga wadaniya tihiin ama aan warhayn waxaa dulmadnay daayala galbeed halka ugu dambaysa iyo bari halka ugu dambaysa cagtaan soo dhignay halka meel xisbiga wadani dabeetan lagula gelayo anigu war iyo dhegtoona kuma hayo dhankii la diray waddan uu sugo u saxeexayo waafaqe intaasi kadibna mas-uuliyiinta sare ee xisbiga wadani ee warkacayo cabdiraxmaan cirro ayaa halkaasi kala hadlay kumanaanka shacabka ah ee sida diinan ugu soo dhaweeyey degmada sheekh waxaan idiin sheegayaa haddaba maanta halkan waa gurigan ku dhashay ee degmadii sheekh waxaan idin leeyahay reer sheekhow guushu waxay raacdaa ciddaynu raacno maanta hogashu waxay ahoortay wadani soo maaha waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogo oo ka hadlayo degmada sheekh waxay ahayd xaruntii waxbarashada ee ugu weynayd ee Soomaaliland lahayd inay maanta hooyooyinku ku calaacalaan inaanay jaamacad lahayn maaha insha allahu cabashada dadka waxaa ka jawaabaya wadani haddii ilaahay ka dhigo caruurtiinu mar dambe idinka tegi mayso haddii alla yidhaahdo walaalayaal maanta wuxuu wadalku u baahan yahay isbedel isbedelkana waxaa keeni karaa dad cusub kulmiyo isaga dekedii berbero xidhay isbedel ma keenaya dadka kalena xaflad aada u ballaadhan ayaa hoolka weyn ee Mansuur Berbera maanta waxaa loogu qabtay kumanaan shacab ah oo reer berbera ah oo sheegay inay ku biireen xisbiga wadani tirinta kala duwan ee xisbiga wadani ayaa iyaguna halkaasi kala hadlay shacabkaasi tirada badnaa ee sheegay inay oo musharaxiina ayaa maanta saaxiib u doogay waxaynu ku soo dhaweynaynaa oo aynu ku ballan qaadaynaa haddaynu reer saaxiib nahay rajada Soomaaliland intuba waxa ay maanta ku xidhan yihiin ama aynu ku xidhan yihiin xusbiga wadani maanta codkeenaynu wax iskaga hadlaynaa nin baa wuxuu yidhi dad kale waa la wadalaynaya waa u daraydeen innaguna waxaan idin leeyahay reer saaxilow dalkaba waa la wada xaraashaya waynuugu daraynnagu xabaalaheennii baa la qodayaa maanta haddaynaan cod waxba iskaga celin wallaahi inaanna caruurteennu ahay yeelanayn maanta farxadda ka muuqata berbera waxaan u malaynayaa in ilaahay u soo celinayo qasrigeedu oo madaxweynaha silaac cusub ina uu sabab u noqon doono tugii inuu cigaala inoo fadhiyay halkii meel fadhiin jiray waxaan leeyahay berbera
وين ذقتا عبد الرحمن وإنا محاك ولا ذايم تكده عن بي بي ويل كريورا يتم يسموه يا كريورا أنا يكسو كرني وين تدي يكسو عليسا وغيسا عيو الرعا وهيو ونقاضيته ويمني ويمين إلى حيوم يعني كرامة ونسري هذا هو الكرد يتري لكن ما تواي الرعبين وعبد الرحمن ونسى دوار تاقيته ووطن والتاقيته أنا روح عليك الله يبقى ربك هبليه رير ساحل ee waliba NGO ki himilo ee ay kulmiya distay ee waliba etaday distay amina waris maanta waa hablaha soo wareegaya waa hablaha wadani soo galaya runtii maanta berbera soodoonimadii bay ku goblantay oo waxaad arkaysaan maanta saddex dhiilood ee berbera maanta u shaqeynaya saddex dhiib inay ka xidhan yihiin oo saddex dhiib kun mi ay eersanayaan waxaan aad iyo aad u faraxsanahay anigoo laftayda reer berbera ah berberana in badan ka shaqeynayay ama deganaaba waxaan aad ugu faraxsanahay sida qiimaha leh ee sharafta leh ee karaamada leh ee aad u soo dhaweyseen madaxweynaha aynu doonayno inuu dulmiga iyo cadaalad darrada iyo musuqmaasuqa dalka ka saaro wa yaasiin jaamac ali telefishinka caalamiga ah ee bulsha tv magaalada xeebeedda berbera